ciidanka booliska ilaalada xeebaha ayaa badda degmada xamar jajab ee gobolka banaadir kasoo badbaadiyey laba dhalinyaro ah oo ay baddu qaaday dhalinyarada oo ay baddu ka qaaday aagaarka akadeemiyadda booliska ee jeneraal kahiye ayaa lasoo badbaadiyey markii ay si deg dega uga howlgaleen doomaha dheereeya ee booliiska waxaana lagu wareejiyay ehelkooda intii howlgalka badbaadinta uu socday ayay ciidanka la kulmeen meydka qof marxuum ah oo badda dul sabeynaya kaas oo ay badda horey u qaaday isna saldhigga booliska degmada xamar jajab iyo isbitaalka madiina ayaa wada baaday goobka ehelkiisa xilligan oo kale waxaa si aad ah u kacsan xeebaha magaalada muqdisho waxaana tira dhawr jeer ah bulshada looga digay in xilligan oo kale ay u dabaaltagaan badda ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba olar oo keliya oo ou hel internet iyo ku hadal aan kaa dhamaanayn muddo bil ah ugashuba dahab nmbr xdig ku dooro xirmada bilaha nlimitedka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba olar oo keliya oo hel iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shubay iyo dahab koor nambarka xidig hal ibar hal afargees